hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa deeq lacageed oo gurmada waxay ka gudbantay qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hay'adaha dawladda. Hay'adda maareynta ayaa iyadu waxa deeq lacageed ay ka gudbantay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, wasaaradda patroolka, hay'adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo sidoo kale hay'adda patroolka. Waxaa dadkii kale ee gaarsiiyay gurmadka lacageed xarunta hay'adda ay ku leedahay magaalada Muqdisho ka mid ah gariiqan ku-xigeenka guud iyo sidoo kale xisaabiye ku-xigeenka guud. Mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradaha iyo hay'adaha ayaa iyagu waxa ay ka hadleen deeqda lacageed oo ay soo gaarsiiyeen xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo loogu talagalay in lagu gurmado dadkii ku dhaawacmay weeraradii xigay ee Zoobelaba. Bismillaah. Waxaan maanta aan hay'adda maareynta musiibooyinka xarunteeda dhexe ee gurmadka musiibada ka dhacday Soobe aan u nimi inaan kaga qayb qaadano dhibaatadii ka dhacday Soobe ka xafiis ahaan xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda oo aan wakiil anigu ka ahay kooxaha xisaabiyaha guud. Waxaa noo muuqata in ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga sugayo inay sidaan iyo si ka badanba usoo gurmadaan. Annaga haddii aan nahay ka hay'ad ahaan, hay'addaas iyada ah waxaynu fiirinay tabarteenna iyo wixii aan qaban karno inaan garab istaagno ummadda Soomaaliyeed oo musiibada aad aragteen ay ku dhacday oo runtii kooxaha xagjirinta ah ay u geysteen, taasoo ah mid laga rabo in ummaddeenna Soomaaliyeed ay isku gurmadaan. Rabno inaanu maaragtay wixii aanu awoodno haddaan nahay gariiqanka guud ee qaranka. Gariiqanka guud ee dowladda marka si uu uga qayb galo masiibadii maaragtay ku dhacday ummadda Soomaaliyeed, masiibadaasoo ahayd masiibo weyn, marka wixii uu awoodo inuu kaga qayb qaato, taasoo ah maaragtay ummadda Soomaaliyeed inay maaragtay wixii ay awoodo ay maaragtay ay iska kaashato, deena waa arrin diini oo maaragtay in maaragtay laga qayb qaato maaragtay gurmadka. Waxaad ogtihiin in nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee dhiigga dadka cabahayee jaqahayey dadku ay u yaqaaneen Al-Shabaab, laakiin anigu aan u aqaano Al-Shaytaan, madaxda qarankuna ay u bixiyeen magacyadii ku habboonaa sida Khawaarijta iyo maaragtay magacyadii ay lahaayeen ay ku xasuuqeen. Runtii taas ayaan maanta gurmad ka nahay. Ka wasaarad ahaan waxaan xanuunka iyo dhibka la qaybsanaynaa dadka ayagii ku dhintay, Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allaha u gargaaro. Dulmiga iyo cabsiga ay ku hayaan argagixisada caalamka laga soo adeegsaday oo dalkeenna dhibaato weyn oo marnaba aan la soo koobi karin u geystay muddo badanna soo waday, waxaan halkan maanta u imaanay inaan haddaan nahay wasaaradda batroolka iyo khayraadka macdanta iyo hay'adda batroolka Soomaaliyeed oo wada socda in aan la qaybsanno dhibaatada dadka walaalaheena oo Soomaaliyeed oo qaraxa kusoo gaaray meesha la yiraahdo Soobe 2 ka dhacay wasaaradda waxbarashada agteeda. Waxaan leenahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin ayaa kaga mahadceliyay mas-uuliyiintii gurmadka lacageed soo gaarsiisay xarunta hay'adda, waxaana uu sheegay in gargaarkan la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay. Iyo howlwadeena karantood iyo agaasimayaasha kale kula socdo iyo hay-adda petroleumka kula socoto, waa ku mahadsantihiin runtii garab istaagga aad runtii garab istaagteen walaalihiina. Mudan agaasime, saad sheegtay dhibka dhacay oo Zoobe ka dhacay wuxuu ku dhacay dad shacaba oo runtii qaar arday iska masaakiin aho shahaadooyin u doonteen wasaaradda iyo dad shacab aho jidka reediisa ku qanacsanayay. Xoolaha aad keenteen runtii waa xoolo la doonayo in dadkaasi dhib ku gaaray loogu kaalmeeyo. Mudan agaasime, waxay la samayn doonaa runtii wixii karaanka ah oo dadkaasi loogu kaalmeynayo. Hay'adda maareynta masiibooyinku iyadoo kaashanaysa guddiga gurmadka qaranka oo Prime Minister-ka oo magacaabay waxay u maarayn doontaa si wanaagsan xoolaha aad keenteen. Mudan agaasime, iyo adiga oo hay'addaada kaashanayo, sida aad sheegtay dadka Soomaaliyeed waxa dhibaatada haysato waxa ugu daran fakhri waay oo runtii isku dirayo. Waxaa muhiimadu ay tahay inkastoo
qolad liban oo aan meelkii madan la qaadan in haysto hadana dadka wuxuu baahan in looga faa'iido khayraadka dhulka hoosiisa ku jiro Zakaria Ahmed Muse TV Shabelle Muqdisho